اللهم على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد غزوة حنين، لحين بلا بينا بقالك حنين والنبي صلى الله عليه الصلاه والسلام قضاء شيء ماشي الدقران شري قارهان قبيل كي لورن شري هوازن. هوازن وقبيلة عربات ومضر ضلطي عدنانيين. أن هوازن بان كسيفر عن قبيل كالثقيف الله يقانه الثقيف لما كان ليلة وحيد دقنايني ومقالة الطائف الله يلاهده ومقالة أدك سيد الله قلعا ورد البورة ليكو طالة أن قيب تخالي صوح عدي قبيل كسي هوازن ليلة هدانا اتهام يوبد عصدين عيدا إلا هي حدود الشام لغا قارة يلا يمن انتك الله حيسي بد عصد لدول كسي دقيتشري سوقيو واوين ايا كو اولي جيري دولكا اي ثقيف ليدahay اما قبائل كان ايلي وحكم دها سوقي عانكا هاي عقاد الاولان جيري او كويا لي نخلا اي طايف لحديدة وسوق اوو وينا بين اولانكا اما سوق اوو وينا الوكا لي يبسن جيري الابطا تجارة القريشة تنادة بدن اي وحنو لما ايمن جيري وسوق اللقو قبن جيري المعرضية اما بندقية دا ادبكا عربتي هره waxay suul faan dhigi jirtay waqtigaasi ee reer waliba ninka uu gabayaasan iyo ninka uu aftahsan ugu khudbad fiican baa la keenay jiray markaas ay la soo gabay dhigan jiray ee waxa ku yaalay suuqii loo oran jiray dil majas ay arafa u dhawa arafat oo in yaru jira xaga taif ka xiga waxa kale oo ku yaalay suuqii majanna la yiraahdo marri dhahraan ku yaala oo isaguna taif u xoga u jira ee waxa soo suuqaqa waa suuqaqay ugu badnaay reer maka ay geen jireen nimankan dhulkooda ayay ku taalay baa la yiraahdaa ee nimanka saqifiyiinta ahina saqafiyiinta waxay caan ku ahaayeen in oran karnaa dadka faa'iideysanaya suuqaqa carbeed ee waaweyn iyo tijaaradaasi waxay kaloo caan dhulkan ku ahaayeen dhul beereed buu lahaa oo dhul beereed tira badan oo cinabka iyo rumaanka iyo khudrawaadka iyo waxaas ay ka baxaan dan kale waxay ahaayeen nimanka tijaarada isku xidhiidhiya Shaam iyo Yemen dhexdeeda dhexeebtaasi dego odhan ee waxaan oran karnaa masalixda Saqif iyo Hawazin iyo masalixda Qurayshada tijaariga ahayd inta badan way isku xidhnay ee Makka iyo Taifna waa laba magaalo isu dhow bay ahaayeen ilaa 90 km meelaha isu jira ee balse waxa la yiraahdaa nimanka Qurayshiyiinta waqtiyada kulaylaha ah meeshii uu kulayl bixi jireen bay ahaayeen oo xataa quraysh lafteeda beeraha waaweyn magaalada ku taalla wax ku lahaa sidaynu horaba u soo marray waataynu soo tilmaamnay nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Makka inta la aqbali waayey uu ka tegay uu siri Taif in laga aqbalo inuu tagay beer ay lahaayeen Cutba iyo Shayba oo ilmar Rabiica oo qoladii lagu dilay mubaarasadii koowaad ee Badar waxaan odhan karnaa labada qabiil waxa ka dhexeeyay xidhiidh weyn oo nasab ah iyo xidid xididnimaba ah waayo labadan qabiilo ee Quraysh iyo nimankan Hawazin la yidhaahdo oo Saqifna ka tirsan tahay labaduba waa mudariyiin awowga shanaad ama lixaad meelahaas bay isugu yimaadaan waayo awowga lixaad ee Hawazin waa ka todobaad ama shanaad ee Quraysheed weeyaan dad min isbeel bay isugu yimaadaan qof kasta oo kutubu taariikh wax ka akhriya ama saxaabada daraaseeya wuxuu garanayaa xidhiidhkii badnaa ee labadan kooxood ka dhexeeya iyo sida ay isu guurguursadeen iyo kalsoonida la isku qabayba waayo waxaad garan kartaa xataa sulxu Xudaybiya markay Qureyshi rabtay inay gasho raggii ay soo diratay afka Qureyshad ku hadlay waxaa ka mid ah Curwata ibn Mas'ud Thaqafi oo ahaa ninkii lahaa maana rag boqor kasta waa u tagay boqorada dunida sida Maxamed loo weynaynayo nimay ciidankiisu u weynayaan anigu maan arag ninkii lahaa ee lahaa ninkan ay raayi fiican buu idin soo bandhigay aqbalaha wuxuu ahaa nin saqafiya wax sii weyn markaa ma aha inaynu tilmaamno labadan magaalo si isugu xidhnay haddii markaa la jabiyey meeshii loo odhan jiray Makka oo Makka islaamku uu furtay jasiirada waxaynu odhan karnaa mucaaskarka qura ku hadhay rasmiga ah ee Makka iyo agagaarkeeda jooga u baahan in la jabiyo waa qabiilkan وهوازن وثقيفنا كتر سنطاي وانا ميلو النبي قوين بدن دينيني عليه الصلاة والسلام ووايا وحينو لما كمركي هوري حوق لوغا دقيسين وايبا ماشي لبادي اسكود دي
inuu tagaba yahay oo inaga hore u soo tilmaamnay inuu nabigu Makkah ka tagay oo xaqaas qabtay isagoo raba inuu baliyagana diinta u soo bandhigo laakiin waa kuwii diiday inay aqbalaan aqbalidda ayaa xataa inay qariyaan odayadoodii waa kuwii diiday dumarkii carruurta ku diray ee dhagaxa lala dhacayay dhiig lagaga keenayay nabiga calayhi salaatu wasalaam quraysh iyo nimankaasi hawaasanna isku diin bay haysteen balad laati wuxuu ku yaalaa meeshan ay qoladan haysato allaata walcuza wamanaata thaalithat alukhra laataha la sheegayaaba iyaga dhulkooda ayuu ku yaalay nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa fahmaya ama waa garan karaya ahmiyadda weyn ee islaamka ay ugu leeyihiin saqifiyiintu ama ha noqoto makaanada caskariga ama ta iqtisaadiga ama xidhiidhka weyn ee iyaga iyo qolada ta ka dhexeeyay ama inay noqon karto cuqbada weyn ee diinta ay sortaagi karta waana dee kuu ka cabanaya markay caaisha kulahayd tolka maalintii uxud weliga maalin ka xun ma la kulantay bay ku tidhi caaisha deetana waa kii nebigu tilmaamay nimankaatuu kala kulmay cabdiyaaleyl iyo kooxdaasi wuxuu kala kulmay inay kaga darray jabtii uxud iyadoo uxud aynu naqaanay nebiga god uu ku dhacay oo dhool ay ka jabtay oo koofiyadii madaxa hoos loogu dumiyey oo wajanaadkii bahladii ay berihii qaar mudeen oo dhib badan ay soo gaadhay haddana nebigu markay caaisha su-aasha weydiisay wuxuu tilmaamay tii uu kala kulmay reer taif inay kaga adkayd hawaasan laakiin waxaad moodaysay siraacii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo quraysh loolankii ka dhexeeyey inay dhan uga yara baxsanaayeen oo wixii dagaala dhex maray beder lahaa uxud lahaa khandaq lahaa waxaasoo dhan inaanay inta badan ka soo qayb gelin baad moodaysay bale waxaynu garan karnaa nin iyaga ka tirsan al-akhras ibnu shariiq ninkii la odhan jiro saqafi ahaa laakiin reer banu zahrabu la ahaa xilfi wadaag ayuu xalif la ahaa waa ninkii maalintii beder reer banu zahra ka celiyey dagaalka yidhi mar haddii innaga xoolihiina idiin badbaadeen ha gelina dagaal iskaga taga sida daraaddeed waxaa muuqatay inaanay haddana dagaalka caddaanka ee tirada badan lee weyne qureyshi ay waday inay iyagu mowqif musaalimiina kaanaba yare xiyaadi yihiin oo kale dagaalka inay iska fogeynayeen laakiin markii maka la furtay waxaa muuqatay inay aad u dareemeen nimankii reer hawaasan khatarta muslimiinta ka soo socota waxaana muuqatay quraysh iyo sayid daciifka u noqotay amaam almuslimiin iyo sida loo jebiyey cahdigii ay galeen quraysh siday uga baxday macnawiyaadka quraysheed markay yaraatay waxaad kaloo garan kartaa dee cidda kale la jaarka ee kalena in macnawiyaadkoodu iyagana nawcun ma uu yaraan karo laakiin hawaasan dhulkeeda ayay iyana u baqday markaa kumay soo degdegin inay maka difaacdo laakiin waxay isku dayayeen bal xaggooda inay ilaaliyaan si awgeed ba waaqidii wuxuu sheegaa inay soo dirteen basaasiin ay yidhaahdeen bal noo soo indhaindheeya quraysh iyo arrinkeedii wuxuu noqday waxaanay urursadeen markiiba dagaal iyagoo u diyaar garoobaya nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu madiine ka imanayeyna ilaahay buu baryay inuu gaalada indhahooda ka qariyaan warkiisa la helin cidina warkiisa ma helin maka unbay si qaflada u qabteen quraysh markay baabaaday macnaha markaynu soo koobno waxa weeyaan hawaasan raayatu shirkiyada qaatay calankii gaalada qabiilka markaa sida ayay noqotay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa ciidan ayuu ku bixiyey oo fatxu maka markuu dhacay lama joojinin ciidankii muslimiinta ahaye waa la kala dirdirayo waa la bixbixinayay waxaa ka mid ahaa bay leenay si asxaabi taariikh sheegayeen sanamadii hareeraha magaalada ka xigay inuu dhammaantood soo dumiyo oo cuze iyo oo ahaa guri weyn oo reer thaqiif agtooda ku yaalay nimankani caabudi jireen iyo wixii la noocay inuu soo dumiyo manaata inuu cid u diro la soo dumiyo saynu hore usoo tilmaamay riwaayaadkaasi sheegaya bahalka dumintiisuna min xayti alaxaadiis waa daciif baa la dhahaa laakiin taariikhiyan waa wax la iska warrami kara bay dhahdeen oo dhib badan ma leh waqtiyada nebigu ciidamadii uu maka ka sarsaarayay matalan waxaa ka mid ahaa si hareeraha cidda ka xigta oo dhan gacanta loo gaadhsiiyo wuxuu nebigu diray ciidan uu hogaaminayo khaalid ibnu waliid shuwaal sanadkii sideedaad ee hijiriyada oo ka kooban baa la dhahaa ilaa 350 nin oo muhaajiriin iyo ansaar ba isugu jira waxaana uu diray qabiil la odhan jiray bani jadiima
بدي جديمة وحقا هي منطقة قبائل كي دقيت شري ويلملم أي دقيت شرين ومكة كونفورت هذا 60 كيلومتر ميلها ميلو شرته السلام كو غياري مركو السلام كو غياري أيامي سحن إن يرهدان أسلمنا أو حيرهدان سبأنا سبأنا سبأ وكلمة أي استعمال شرين قريش يكواسي أنا يو استعمال الشيرين مركا أي ربان ضدك مسلمين تأينا عايانا إلى هذا الدين تودي بك بحينو الدين كلي قلين على الله قلوا كل مدى المدن نوع من أهوى بدعونا يو كلي كتشرته وكانما أسأل كلا قد غي الشيخ كي يو كلي إن حق الله بحينا لقد غي السلام نمضى إنه نوع من بدعات هاي دبتنا لكن يقو حيو قتشي دان إرأي كانينا إلى هذا السلام وانو السلام من قبيل كانينا السلامان بيدونيه خالد مسوك سوغينا ما مو فاهمين بالله هذا انا من كان وركودي دغال بو قاداي بدنا ولا يا بدنا وا قبقبت بدكي او قبقبتي محابستي صحابته دي ديبي هبه نمدي بو داونا امر بحيه محابستنا ان الله يا بعض الصحابه بعد دي دي مركا ان لا يا ان عبد الله بن عمر وكم يهي يا عبد الرحمن بن عوف يا ويديدين وليبو حلينا ضاي ابن عوف عبد الرحمن ابن عوف يا خالد افكارك حماضي نودي دين كدبنا النبي جاي مركي لو يمي عليه الصلاه والسلام يا الله شاهد وليدي الله رسول في سيونك كاني وحو لاي ضد وانو اسلامنا مركي اسلامنا مدى الله ويارو صبانا له ايو لاي نبي عليه الصلاه والسلام حلينا الله بشر بو الهي بريه وبري ونقضي اللهم اني ابرو اليك مما صنع خالد اللهم إنا أبرأ إليك مما صنع خالد بكوع العليا لنا نوجه النبي عليه الصلاة والسلام حديث البخاري سدوة المامية إلهي وحن بريك أقاهي أنا لو ذاك وحو خالد سميي وحي خالد سميي إلا وأنه بريبان كأهي أقول لما هو ذاك لكن علماء وحي إلى ذان خالد صبعنا ذي مصيحن فهمي ان ساسي دراد دي غودي مو الىلين لكن هو مجتهد مخطئ ابوها او وما جيدين يعني انه ان دكان دد مسلمين الله يه اي وخن بو هيستاي بي لين وخان ولينيه اني غاليهن لكن صحابتي كلامه عبد الرحمن بن عوف يا عبد الله بن عمر يا رجا سرك كميد هاين يوه وحي دا سبان اد تن اسلام نمون بي وجيدين او وي ديلين وي ديدين اين الى يعني ان محابستوري إن أنا إشتغلنا اجتهاد كيس خطأ إن لقط الماما ويدادا وحيابا لود ليشني وحكم إذا مو النبي عليه الصلاة والسلام عقاب خالد بن وليد رواية عن من حيث سند الحادث يعني أن حقبة من بعشرة حتى نبي إنه ديد ودي يبحيي إن قال ضع سيل لجلاي إن أديه بحينا ومتي وحلا سكاق بالك رواية أحكامتي dilki khata haum baa lagu qaadaya oo looma jeedin dadkan iyagoo muslimiin ah in la laayo riwaayad baa jiray ibn ishaaq ay soo ururiyeen oo iyagoo aan faa'iido badan ku jirin oo waxyaabaha qaar kood in loo laayay sababo kale ayuu sheegay laakiin ma aha waxa sax ah oo la qaadan karo si kastaba ha noqotee waxa la leeyahay in ciidamada ay ragada gaaday nabigu diray laba kamid waxay ku baxday baa loo dhan karaa dhulka hawazan iyo thaqif iyo meelaha sayd deganaayeen hawazan marka kamay qarsoomin nabigu kaleey salaatu wasalaam iyo saxaabadii si qaabka wuxuu wadaan saadaraadeed waxa la yiraahdaa ciidan bay urursat wax allaale iyo waxay ciidan sameyn kareen mudayr oo 15 casho ku sugan ayay ku soo ururiyeen baa la yiraahdaa ciidan aad u tirabadan iyagoo rabay inay muslimiinta waajahaan kuna talagalay inay muslimiinta weeraraan inta aan la soo weerarin aan ciidanka sida uu urursadeen baa la yiraahdaa waa si tilmaamaysay inay ku talagaleen inay galaan macraka faasila dagaal ama hawazan dambe aan la arag ama muslim dambe aan la arag labada dhan umay uga baxaan si taas ay u dhacdo baa la yiraahdaa markay dagaal galayaan xataa waxay soo ururiyeen waxay xoolo lahaayeen dumarkoodi caruurtoodi waxaba goobta dagaal baa la keenay waxa la dhimaanta ama weynaynu gubanaa waxaana inaga hadin ama muslimiintaasi weynaynu jabinaa isagoo uu hoggaaminayo nin la yiraahdo Malik ibn Awf an-Nasri oo
waliba waxa ay culimada taariikh markay sii waramayaan ilaahadaan waxa kale oo ku soo darsamay bacd al-qabaail kalo ghatafan iyo geyrkeeda sida bukhari baa sheegayo ayaa iyana soo raacay oo nimankan u soo gargaaray ee ninkan la yiraahdo malik ibn auf qoomkiisii waxa la yiraahdo qaab sufuufa ayuu soo dagaal geliyey dabeetana fardoolaydu ugu soo horeysiiyey wuxuu ku xigsiiyey kuwa lugaynaya wuxuu ku xigsiiyey dumarkii wuxuu ku xigsiiyey adhigii geel ugu dambeysiyey lahayd yacni waxay xoolo wateen oo dhan iyo dad iyo dumar iyo caruurba goobta dagaal buu keenay waxaa lagu tilmaamaa ninkani wuxuu ahaa nin soddon jirada ku jira oo lagu yaqaanay nin dagaalyahana oo dagaalada ragga ka muuqda ka mid ah ayuu ahaabaa lagu sifeeya laakiin riwaayadaa sidaa usii xoog badnayn ayaa waxay sheegaan qaab dagaalka kan inuu kala teliyey nin odayo weyn oo durayd ibnu simma la odhan jiray oday buu ahaabaa la yidhi oo ninkaas baa wuxuu yidhi war codkan iyo waxaanaan maqlaya xoolahan iyo waxaan dhawaaqaya waa muxuu waxaa la yidhi reerku mood iyo noolba wuxuu lahaa nin baa goobtii dagaal soo tumay dabeetana waxaa la yidhi wuu u yimo wuxuu ku yidhi waryaah maalik ayuu la hadlaya maalik ibnu cawf nasari war maxaa dumarkan iyo caruurtan iyo waxa kan goobtan dagaalu keentay buu yidhi waxaan rabaa buu yidhi nina inaanu baqin meel loo cararo dambana inaanu jirin nin waliba waxaad hanti iyo caruur iyo reerba lahayd halkay taagan yihiin ama difaac ama ha lagaa qaado inaan idhaahdo buu yidhi laakiin nina inaanu dib u noqonin taas baan ku talagalay buu yidhi ninkii dhallinyaradaha odaygan oo la yidhaahdo odayadii dagaalada inta badan soo geli jiray oo mujaraba buu ahaabaa leeyahay ayaa wuxuu yidhi war waxaad wadaa wax nin weynu ku hadla maahee nin jabay dumar iyo caruur isima taaga buu yidhi kadah baad jabto laa dumar walaa caruur waa xoolo eegi maayo nin jabay waa cararayaaye kadah buu yidhi sidaa ha yeeli wuxuu yidhi maay kadayn maaye hawaasan halkaa maanta ama wayna guulaysataa ama way laga guulaystaa laakiin inaan dib u noqdaan ma jirayso aadoo culamaa taariikh waxay sheegaan uun ilaa xad bay soo gaarsiiyeen uu leeyahay ninkan yaro dhallinyarada xoogganaya ee dagaalyahanka ciidanka hogaaminaya ama waa isdilaya maanta ama ra'yigayga la maqlaya adoo odayga ra'yigiisii waa la diiday waxay noqotay wiilkan dhallinyarada ciidamada hogaansan ciidamada hogaaminaya intiisa la qaato alwaaqidi aynu naqaano inaanu xagga sanadka xoogganayn ayaa wuxuu ku sheegaa ilaa 20,000 inay ahaayeen ciidankii nimanka kane ay soo urursadeen waxaanad moodaa ibnu xajar laftiis fi lfatxi inuu u iilanaya ra'yiga waaqidiyo kale waayo wuxuu odhanaya hawaasan waxay keensatay ciidan muslimiinta laban laabkeeda muslimiintuna waa kuwii 10,000 meelahaas kusoo galay maka macnaheedu waxa weeyaan ra'yiga waaqidi baad moodaa inuu xaggiisa isaga weecday calaa kulli xaal waa ra'yi jira laakiin aan sanad xoog badan ku taagnayn xadiidu xaakimku mustadrika ku aroorinayo oo shawaahidna leh albani saxiixinaya bimajmuuci taruqi ayaa waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diray nin cabdillaahi ibnu abi xadri alaslamiyi la yidhaahdo oo uu diray in uu cadowga bal soo eegeego iyo warkooda inuu soo raadceeyo ninkaasi wuu yimi nimankan qabiilkan is-urursaday ee ciidamada buu soo dhex maray maalin ama laba casho ayuu soo joogjoogay dabeetana uu kusoo noqday muslimiinta isagoo waramaya markii ninkaasina warka uu keenay waxay qaateen muslimiintu marka ayana intii la diyaargaroobi karo in la diyaargaroobo hub iyo ciidan wixii loo urursan karaba nimanka in loo urursado riwaayatu taariikh waxay sheegaan xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qurayshtii xataa aan weli islaamin inuu hub badan ka urursaday oo kasii amaahday qaarkood maalan safwaan ibnu umaya ninkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdaa 100 dirac yani diraca waxaa la yidhahdaa birtan la gashaday ee adag ee seeftaaray qofka soo maray nin birahaasi dagaalka la xidho 100 ka mid ah yani 100 nin qalab dagaalo ay gashan karaan ayuu kasii amaahday baa la yidhaha isagoo weli ninkani mushrika waxay sheegeen culamaa taariikh inuu weydiiyey xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi markuu wax ka amaahanayay wuxuu yidhi baa la yidhi maqasban baa mise waa caariya xoog baad igaga qaadaysaa alaabtayda mise waa caariya oo waan
وكسي عريسي وكسي ديمي يا مهيا وحيي النبي عليه الصلاة والسلام سير رواية كاسي شريان ما هي وعارية ما شيء لقاسي استعار سنة يلقوس علني غزوة حنين كد ابن غوس علي بالغة المامسة حديث ابن ماجي أن صايب ورنيا إنك استو سنة كيسو أنا حب الله أن ابن عبد البر سوى روايات عن سنة ذهين سنو حشيغي أن النبي عليه الصلاة والسلام حويطب ابن عبد العزة أفرتم كن أودر همين وقصي قاطي أما عوف ابن النافل ابن الحارث ابن عبد المطلب صدح كن أورن سوسية مسلمين تا وحاصل المركة الأسكوة الضرى وحي شيغي يانون وحي مسلمين تو أي حتى قال ذاك السوق هذا كريين أما الدين أما هم لصي قاطا أما وحلا أمانستان إن يسوى أمانستين يعني ما لها كارينا قضية صفوان ومسائل كيود للشدان مشركة ما لا ديك سنكر ضدك مسلمين تاي لكن أمرك على الأقل وين النقطة مرة أنا يدي رأيي ترأيي حوق تونا وحمقولا هاي نقفة من فرد إسكندر وصعدوهي حقا ورانا وين قصوم الرئيس ونبي قديدي عليه الصلاة والسلام أن مسلمين تونا سودي يرقروا دا وقت بضان ما يقاضان يغلفتو ويعيدا كمسلمين تي بضنا يمد مكسو قلي تيردي بضان لما يقول من بين الليلة وحقاق دقال كي خندم كدا عيمو يعني أن marka waxa loo soo ururiyay ciidankii inay dib u soo muwaajahayaan maalinta Xuneyn iyo xaggeedayna soo qabtaan waxa la yiraahdaa 15kii Shawaal meelaha markay maraysay al-yawmil khamis min Shawaal baa la yiraahdaa shanti Shawaal markay maraysay oo Nabigu kaleey salaatu wasalaam dhowr iyo 10 maalmood deganaa magaalada Makkah ilaa 15 cashay seegan ayuu soo baxay waxaan soo gaaray baa la yiraahdaa meesha lagu tilmaamo Xuneyn شنع شكدب من لبضان من أولاد منع أحد إليه من اللوك على الصعودة واختك أنت لك لكن واحد مقتب إليه النبي ومركو حنين كسور لوادبا إنه عيدا كآية ثري وصعودك حق الضنفة إنه آية كسعني وهي حنين ومال لبطان كي لهم ترمي لها وشرت مركا لأيضو مكة aan wali waxa la ilaamay markii hore ma kale laga soo baxay ciidanka uu dheereeyay sida xadiiska Abu Daawud iyo Xakim bay wariyeen oo sheegay Nabigu kaleey salaatu wasalaam waxa la ilaamay magaaladii Makkah hayt Attab ibn Usayd sahabi la ilaahdo ayuu kaga yimi oo madax uga sii dhigay aan ashaabu sira siday wariyaan idaana riwaayad sawsi xog badan hay ciidanka muslimiinta meeshan maraya waxa la ilaahdo wuxuu gaadhay ilaa 12,000 bay ku sheegay كو طبعاً كن وكوي ولا صاق علي مكا ويرى ده حدث كي صحيح بخاري بس وشيري طبعاً كن عسكري وعيداً كي سو مكان لا صاق علي لبك النبى لا يدا هذا وكوي هذي جور علماء تاريخ خد المامان الطلاقة ده كله سكع فيه غير مكا وحكا إسلامي يا لبنا كن نكسر رعد بلا يدا هذا مكا عيداً لبي طبعاً كن ملها كود دو يجوه أي صباح بلا يدا هذا ee ma saar ila ma taariikh ay wariya laakiin kulli baa waxaanu garan karnaa un maqnaayn waxay ka mid tahay macaarigtii ugu weynaa ee islaamku u galo ahdiga nabiga kaleey salaatu wasalaam uguna khatar badnayd nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay inuu ciidankan ilaaliyo goor salaad ciishaa abay meesha yimaadeen aan waxaanu u saaray ahadu saxaaba inuu balhabeen ka kan maasha ego soo ilaaliyo isla markaa inuu noqdo maxaa la yiraahdaa saxan saxaabiga uu baxay ciidankii uu soo eegay uu soo noqday isagoo tilmaamaya sida ay u badan yihiin hawaasan oo maca xoolaheed iyo wixeediba wataatimi nabigu kaleey salaatu wasalaam isagoo saxaabada niyadda u qaboojinayaa buu wuxuu yiri tilka ghanimatul muslimiina ghadan insha allah waxa soo aragteen oo dhamee haddii alla yiraahdo وغنيمة دي مسلمين توي هلي ينبرتو يعني صحابي اللي هذا أنس ابن أبي مرثد الغنوي أي يسوي حقود داقة سيدة حديث كابو داود وطلمام إنو هبينك كان ويسوي قاعد كالو مسلمين تونا يسكسي حدا والنبي قو إن بدن كلا دار دارمي وروي صحان إن إلا صلاة الصبح لقاعد يعيدا كينو سفي عن وادية ونكسن وهذا مهمة دي سيوو قتين نكا كاني
nabiguna calayhi salaatu wasalaam janno u yabohay ninkaasi insha allah jannaad leedahay. Ciidanka muslimiinta markan meesha maraya waxaa la yidhaahdaa dadkan iska soo raacee maka ka soo raacee tulaqaaga kani reer xun bay ciidanka ku dhex yeesheen, waayo waxay iska ahayeen dad imikun soo islaamay, dad caadaadkoodii hore jaahiliyada aan weli ka wada fuqin. Ilaa xad waxaad ka garan kartaa dhexda markay muslimiintii soo socdeen waxay soo mareen meel la yidhaahdo Dhatu Anwaad oo geed weyni uu ku yaallo oo carabtu intay qawsaska iyo waa xadka iyo inta marya sudhato san soomaalidan xabaalaha markay marto marada yar ku xidhan jirtay waxaasoo kale intay wax ku xidhaan ayay dabeetana baryootin iyo wax ka dhex samayn jireen. Markii la arkay gaalada meesha tan ay warma sursurati iyo wax ku xidhxidhatay caynkana ay wax dhahay ilaahay rasuulkiisiiyow innagana Dhatu Anwaad inoo yeer geed inana wax sursurano caynkan inoo samee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi subxaana allah kama qaala qawmu muusa ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha walladii nafsii biyadihi latarkabanna sunnata man qablikum. ilaahay baa xumakahu fanbu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam waxaana ku hadlaysaa waa wixii ay yidhaahdeen reer banu israa'iil nebi muuse ay ku yidhaahdeen. reer banu israa'iil markii ilaahay uu fircoon ka badbaadiyey ee baddii laga soo dhaafay ayay soo mareen qaar sanam yar caabudaya, ijcal lanaa ilaahan bay dhahan kamaa lahum aaliha, inana ilaah yaro inu caabudo inoo samee bay ku yidhaahdeen muuse, se qoladani waa u leedahay. Waa shirki iyo gaalnimu tilmaamaya. idan waxaan xabaalaha la sursurdha iyo dhirtan laga barakaysta iyo waxaasi diinta salkuma leh, waxaasi waa khuraafaad iyo gaalo warkeed, maaha war islaam maaha. islaamka warkiisu wuxuu ku kooban yahay qofka muslimka ilaahay uu baryaa, ilaahay baana ku xidhay geed iyo dhagax iyo dad iyo cidna kuma xidhna, ilaahay buu ku xidhan yahay subxaana watacaala, ilaahay baanu baryaa, wax ka sokeeyo la baryaana ma jirto. nebigu markaasi wuxuu yidhi ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee sunnadii dadkii hore maray jidkay mareen unbaa ku socotaan idinkuna. yani tani waxay tilmaamaysaa baa la yidhaha dadkan cusub iyo waxaan iska soo raacay inaanay weli caqiidadii saafiga ahayd iyo islaamnimadii si wanaagsan u degin, ee uun dee dad imika soo islaamay oo waxoogaa shirkiyaadkoodii hoostas kaga wada wata inay yihiin. waxyaabaha bay yidhaahdeen maalinta tan muuqday waxaa ka mid ahaa way is eegeen muslimiintii iyo tiro badnidoodii bay arkeen, dad dhowr iyo toban kun oo meesha maraya. markaasaa mid ka mid wuxuu yidhi baa la yidhi maantun baa tiro yari laynagu jirin, yacni dagaaladii hore intaynu ku geli jirnayna marinta ka yar baynu ahay, ee maanta saynu u tiro badan nahay tiro badni, maanta tiro yari laynagu jibin maayo. asalkuna wuxuu ahaan jiray muslimiintu say waxay dagaal geli jireen oo dhan marna tiro badni iyo xoog badni kubay guulaysan, ee ilaahay baa nasriga siiyey, ilaahay baanay tala saaranayeen oo ikhlaas iyo cibaado iyo ilaahay tala saaradkii ayay ku guulaysanayeen maanta. laakiin waxaad moodaa in cududooda uu yara muuqatay, oo halkii ay markay dagaalada imaadaan iyo markay ilaahay baryayeen oo ilaahay un tala saarayeen maanta waa isbideen, waxay is yidhaahdeen cududoodii baa u muuqatay, waxay dhaaheen maanta farayari idinugu jabin mayso. waxaanad moodaa dagaalka qaybtiisa hore in ilaahayana loo tala saaro la yidhi xooggiina waa kaasi wax iskaga celiya, waxbase kuma yicilina waa ka ilaahay qur-aanku ku tilmaamaya. wa yowma xunaynin ida acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay-a, waxaa xasuusataan baa ilaahay yidhi maalintii xunayn ee idin cajab gelisay tiro badnidiin se waxba aanay idinka tarin baa ilaahay yidhi subxaana watacaala. wa daaqat calaykum alardu bima raxbat uma wallaytum mudbiriin, ilaahay wuxuu leeyahy oo dhulku idinku cidhiidhiyoobay waxaa ilaahay arladiisu ballaadnayd, ee markaad jabto dhulku wuu yaraadaa, wadooyinkii iyo surimadaha waaweyn ayuunbaa cidhiidhi kugu noqonaya, meelaad ka baxda unbaad waayaysa. ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyahy wadaaqat calaykum alardu, dhulkii baa idinku cidhiidhiyoomay iyadoo dhulku ay aada u ballaadnayd, uma wallaytum mudbiriin, waa dhabar jee waa yaacdeen baa ilaahay ilaahay idinkoo sii daba jeediyey. ee nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadaayaadkan markuu dareemay waxaa la yidhahaa ilaahay xaggiisu uu weecday isagoo ilaahay baryaya oo allahuma bika uqaatil taahaya iyo weedho la mid ah. dabeetana wuxuu nabigu uga waramay baa la yidhahdaa saa xadiidu daarmi sunankiisii axmed baa ay ku warinayaan ummad hore oo tiro badnidooda ay cajab gelisay oo dabeetana ilaahay uu geeri ku itixaamay. cala kulli xaal asalku wuxuu lahaa ay muslimiintu ku guulaysanayeen in tansuru llaha yansurkum, asalku kaas buu ahaa, xoog kale ma jirin. haddaa ilaahay u gargaartaan oo isaga baridaan oo ku tirsataan oo ku xidhantaan oo ka dambaysaan, ilaahay waa idin gargaaraya, asalku kaas buu ahaa.
لكن ده كله بقى وحي سويدين له مدير ده تبني عشاء وحاصر ضغط يعني لا تربية يو وحدي استياء عقائدية وح ولا بقى حد كاسجارة ما يدعين تصور كي صحيح هاي توكل كي خالص كي إله إلا ترى سارني ويرى لهم تيبان نودا يا حول يا قوس الله كل المسلمين تنوى قول سين لما كان عندنا يسرت أي كريم يسي غنيموين كي يوحن لهلا يوم أو حكى صوقاته أو هل كي المسلمين تو أنت بدن إيمان بالله وجهاد في سبيله أو بحية هنا يمرك كانوا مقطبة ضد كبارين وصاب حيو هم قولوا إياه وحلا نوع إن وحلا إذا دا معركة قاب كأوب لا متين إن شاء الله وين تلمام الدون لا لكن مع هم قولوا يواسعون ويوم مركي كواد بق ولا لفقي مسلمين تي مركي لا لفقي بوايا عين دبتنا وحلا إذا دا نمان كي ماشي مري إن قريشين متكمدة مؤرخين تقارقوا دوحي كنت الماما صفوان ابن أمية والألكيب وهكالد اللي ورنشري قارنيك لأيكو الشيخان أيا كان سأصوى يا جبالي للمسلمين تيويا كوحاها كانوا حالينا أيا قد قال كبير مي قالين حقا تنبي في الديين وكل باينا يرين تيدران بي ورنيين واربالوحا ماشي كان دعاي صوى يا جا دفتنا وحا يركين بالي يدي يدو الله لصوك عيمركي كواد بمسلمين تي انتو سداو اقام يدبو وحولي ألا بطل السحر اليوم وعي السحر لين وها استمانتي برين بيدي يعني واقع يعني كوحدي اللي جوكا لتجي متكلا واحد ليدي مركو كان يورك على هذا ليدي ولا الكيبه هذا ليبه ليدي صفوان أو حكويني فوالله لأن يربني رجل من قريش أحب إلي من أن يربني رجل من هوازن وأروح أقول الله يسجد ده إنه مضحي إنه قضاي الحكومة من قريش كتر سبعة أنا جايين أنت من غير هوازن إنه الحكومة بولي يعني كان حقي قبيلك كيف كان يقول لي نبي محاودين أن حكومة بعد أنت هوازن إنه ينطل لسه وحنا شيء سومنا ما أقبله يوم وحلت الماما حتى إن موسى بن عقبة أصحاب الصيرة نكمل تسيده وشيء غيره إنك ستة سنة كرك مجهولة إسكت كتيران كوا حاجة دمتشوك شوك تاب الصفيان يصفوان صفوان ابن أمية هني حكيم ابن حزام يا كوا حراس حاجة دمتشوك تو إيه غياب العدة جوش الرعدية وحاس أيام تكمل دي بمركي إلا شيئين لا صوك عين منكي أيو أركي سيدة فاشة حلة مسلمين تأيو تشفتي ما كسوين تساوي يا جبوري لا تنتهي هزيمتهم دون البحر كواني سيدة أيو تشبين استاقي ما ين لا بضع سيسوع لسيبه يعني عيدا كان سيدة صوت تشبين الله وضو ماشي عيلين دون تان هو بضع إن واحد كم مغطى ماشا تان مركها إن داد كان ترادة بطن لك لا يسقص الرعية قونا صفك إخلخل قليانا وح في عيني كم مغني هذا إنه إيقنا معركة دي يدقال قصيد ودعي نما كهوازن ليلة دا مسلمين تاوحي وصور ديريين دو حدا تن حنين ليلة دا حنين وامل دو حا ودر بطن هريرها قوله نيكا كان ليلة دا مالك ابن عوف النصري عيدا بسوكي حيي دبتنا دو حدو هريرها كقليي kamaayn bukadiga koox koox iyo rooti rabadan bukadigay dabeytana gamuulaydiisii uu meeshaas galiyay wuxuu si qabsaday meelahi istaraatiijiga ahaa oo dhan muslimiintuna markii ay salaadii subax tukadeen kadib goor gal sabay goor raysi ilaahdeen yara meesha gala laakiin iyada meesha la degan yahay ayay sirayeen soo gala uu soo daayay markaas iyo wuxuu leeyahay markay meesha safka soo galaan soo buuxsamaan marra waahida dhan walba leebab iyo gamuunka lagu wada dhajiyo ciidanka iyo iska soconaya meesha soo dhex socda ayaa markaas dafca waahid baa lagu qaaday bahal weerar ah oo dhan walba gamuunka laga nabay markii baa la yiraahdo fardoolayd iyo xagan hore soo socotay ayaa la la soo fuqay markii dhan walba gamuun laga galiyay waxay ku tilmaamay culimadu markan hore ciidanka oo fardoolidu xogaa ay markii hore oo horo ula yara kacdo nimankan hawaasan qayb ka mid ah la yara kiciyay laakiin meelaha markii la isla soo gaadhayba dibba loo soo jabiyay muslimiintii dibba loo soo jabiyay iyagoo markii hore mooday muslimiintu inay dee kooxay yar malaayntii markii hore ayna horo ula kaceen sa xadiiska bukhari uu sheegay oo kale ay markii hore muslimiintu horo ula kaceen oo la isiri hawaasan yaani si dhaba u jabiseen ayun bay mar qura leebka lagu boobay oo si gheyru caadiya looga boobay dooxa dhinacyadiisi
dadkii muslimiinta badh kamidaba markaa yaas bilaabay. Waliba waxaa la yidhaahdaa dadkan sidan u tirada badan la qaar badan oo kamidabaan hubka wixii la xidhxidhnaa iyo wixii madax laga gashan jiray iyo waxyaabaha kalan dadka badh baan sidan baa la yidhaahdaa. Calaa kullin, nimankan waxaa la yidhaahdaa leebka sida loo garano xoog bay u yaqaan. Waxay noqotoon inaanay leeb garin ilaa inay mid ku dhejiyeen mooyaane. Dabeetana waxaa dhacday in muslimiintii lala soo kaco, sida Albara ibnu Caazib oo saxaabi kamid a raggii dagaalka ka qayb galay uu sheegayo, wuxuu leeyahay markiiba waxaa lala soo kacay buu yidhi fardoolaydii muslimiinta, dabeetana kuwii cagta ayaa lala soo kacay, tulaqaad iyagu way yaaceen buu yidhi. Nimankii markaa dadka soo raaciya carabtii iyo reer baadiyi waxaasoo dhamay markay isla jabeen baa ciidanka intii hadhayna soo jabtay. May laazimin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo koox yar mooyaane, waxaa la yidhahdaa koox yar baa nebiga kusoo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Kooxdaasi waa dagaalamto dagaalkii wuu socday jowladii hore min waaberigii ilaa cishihii baa laysaystay, dabeetana habeenkii buu haddana dagaalkii sii socday. Habeennimadaasaa lala soo fuqay baa la yidhahdaa muslimiintii. Maalintii dambe dagaalkii wuu dhib batay, wakhti aada u kululaway ahayd, waxay u muuqataa un in muslimiintii lala kacay meel wakhti kulaylaba ahayd, aada u cadceed badan oo boodh badan oo aanay si fiican u garanaynin, oo riwaayadka qaarkood ay sheegayaan xataa aragtidiiba haydhayd dhaga gashay, waa laisla kiciyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuushanaa baa la yidhi baqaladiisii, baqal uu lahaa oo duldul loodhan jiray, waa tii muqooqafsu soo hadiyeeyey, ayaan rajaynaya tan duldulka la yidhahda inay ahayd. Baqashaasi buu fuushana mar qurana ma soo noqonay xagga ciidanku kusii cararay. Waxaa la yidhahdaa laba saxaabiy oo la fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xagga ciidanka kusii socda uuna sii socda. Marka horebana waxaad garan kartaa inaanu nebigu ku talagelin inuu cararo iyo warka kan, waayo farda wuu haystay, haddana faras ma fuulin. Waxaana la yaqaanaa dee baqale kar iyo far inaanay samaynin dhabku dhan inay isaga soconayso, inuu meesha laazimo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo baqashiisa haystuu ciidanka sii dhex jeexayay, isagoo weliba dhawaaqayo aan isqarinaynin oo leh ana nabiyu laa kadib ana bnu cabdilmualib, isagoo nebigu leh calayhi salaatu wasalaam anigu nebigii baan aho been ma aha, waxaan ahay in cabdilmualib maxamed ibnu cabdillaahi ibnu cabdilmualib ayaan ahay isagoo leh. Waxaa la yidhahdaa adeerkii cabbaas iyo ninkii kale isku reerka ahayn ee abu sufyaan ibnu lxaris la odhan jiray ayaa midna hoggaanka hayay baqashan yar, midna meelahan hayay, oo ay ka ilaalinayeen inuu nebigu xoog usii cararo isaguna hore usii wado xagga ciidanka usii socday, halka qoladana ay yaacayso isna xagga ciidanka kusii ordayo qoladan inay xixijinaysay. Muslimiintii markaa qaybo ka mid ah oo raggii soo hadhay gaar ahaan ee ansaartii muhaajiriintii ka mid a qaybo ka mid ah ayaa iyaguna dib usoo yaro gurtay. Waxaa la yidhahdaa ciidan aan badnayn baaba nebiga kusoo hadhay calayhi salaatu wasalaam, oo cabbaaskaas iyo abu sufyaan ibnu lxaris. Abu sufyaankani waa nin islaamnimadiisu fiicnaatay, waa raggii dhexda kusoo islaamay, markii waa ninkaynu lahayn gabayaabuu ahaa muslimiinta soo caaya, oo nebigu markuu maka iyo madiine dhexdooda soo socday intaa fatxu maka dhexe raggii islaamay buu ka mid yahay, laakiin waa raggii islaamnimadiisu fiicnaatay. Koox yaroo labadaa nin iyo abubakar iyo cumar iyo cali iyo meelahaasi ay ka mid yihiin baa la yidhahdaa, say culamaa siira ay sheegaan sanad saxiixa ibnu isxaaq uu ku sheegayo oo jaabir ibnu cabdillaahi warinayo oo raggii macrakada ka qayb galaya, waxoogaa caynkaasiyaa ku hadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu ku yidhi adeerkii alcabbaas ibnu cabdilmualib, oo nin aada u cod weyn ahaa, jahwariyu sawt ahaa, ayuu wuxuu ku yidhi waryeedh, oo waxaad ku yeedha saxaabadaydii u yeedh. Dabeetana waxaa la yidhahaa raggaadhaa maalintaasi loo yeedhay ashaabi shajara u yeedh baa la yidhi, baycatu ridwaan raggii nebiga geerida la galay kula baycatamay inaanay cararin, asxaabu shajara u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ansaar u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nebigu yidhi kusii gaar yeel, oo reer bani lxaarits waa jilib ka mida khasrajiyiintii ansaarta, reer banu xaaris usii yeedh baa la yidhi. Dabeetana wuu yeedhay cod aad u weyn oo dadkii oo dhan maqashiiyey ayuu ku dhawaaqay baa la yidhi alcabbaas ibnu cabdilmualib. Saxaabadii markay maqaleen cabbaasoo xagga dambe uga yeedhaya ayaa laysi soo taagay, raggii waaweynaa ama raggaasi asxaabu baycati ridwaan dib bay usoo wada noqdeen baa la yidhaha, iyagoo dib nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo noqonaya. Markiiba sideetameeye ama boqol rag ku dhadhow waa meesha soo galay. Waxaa la yidhahdaa
ciidankii yaa xataa daciidanku markuu jabo waxaad iska moodaa in xooluhuna xataa yaacaniyo waxaan la fuushayaan la joojin karin. ragga wixii joojin kari waayey baa la yidhahaa fardahoodii ama awrtoodii ama waxay fuushanay ninkii waabin karay celin karayna wuu celiyey. ragga intii joojin kari waydana inta iskaga booday bay kala hadhuun warmahoodi iyo seefahoodii oo neefkii xoolaaba iska sii daayeen. dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam bay dib ugu laabteen asxaabu baycati ridwaan iyo ansaarti iyo de raggii diinta usoo gargaaray ee badariyiinta iyo raggii la yaqaanay baa dagaalkii markaas si dhaba u galay. kooxdii tulaqadii iyo intii awalba meesha qastayna waa weydaarato waa yaacday, yani kooxdan aan wax badan wadani. raggii islaamka usoo halgamayay marka horeba gacantooda ilaahay uu halkan kusoo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala ayaa dagaal rasmiya galay isagoo nabiguna calayhi salaatu wasalaam u ducaynayo innaka intasha laa tucbad bacd alyowm. ducooyinkaasi mar labaad bay soo wariyaan culammadu inuu markana nebigu akhrinayo calayhi salaatu wasalaam. weliba waxaa lagu tilmaamaa xataa sida saxiixu lbukhaari iyo muslimba ku qoran inuu nebigu ka degay baqladii yaraydna xataa markuu ciidanku soo tarabato oo uu dhulka soconayay oo marka ay dagaalku aada u adkaado nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku gagabanayeen saxaabada qaarkood markuu dagaalku aada u adkaado. markii codkaasi dib uu yeedhay ee saxaabadaasi waa lasoo wada noqday labayka labayka iyadoo la leeyahay ninkii joojin kari waayey wuuna waa iskaga soo daadegay. nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la dhinac yimid, dagaalkii baa dib loo bilaabay. alaana xamiya alwatiis waa markaa riwaayadkaasi nabiga laga sheegayay calayhi salaatu wasalaam. haadaa xiina xamiya alwatiis, xadiidkii saxiixu muslimku siduu tilmaamayay waxoogaa ciid u qaatay baa layidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. dabeetana uu ku seediyey gaalada isagoo le shaahat alwujuuh in hazamuu rabbu muxamed, isagoo le nebigu calayhi salaatu wasalaam jabe maxamed rabbigii baan ku dhaartee. waana ka ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya qur-aanka ee markii aayaadkan hore la tilmaamay wayowma xunaynin ida acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay-a wadaaqat calaykum alardu bima raxma uma wallaytum mudbiriin. ilaahay wuxuu ku xigsiyey aayadda uma anzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin, ilaahay baa ku soo dejiyey xasiloonidiisa rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta ah. waanzala junuudan lam tarawha, ciidamo aydan idinku ogeynna ilaahay baa soo dejiyey. wacadaba aladiina kafaruu, allaa cadaabay kuwii gaaloobay. hawaasin markii raggii ragga ha u soo jeestay iyana fadhigi kari waayey mar labaad baa lala fuqay markaasi hawaasin oo dib loo kiciyey oo weliba si aada u foolxun le loola kacay ilaa iyo firdhadkoodii meel walba uu ka dhacay oo wixii uu dumar iyo xoolo iyo soo ururiyey meesha lagaga wada qabsaday. marka yaaceenna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka daba diraa la yidhi ciidamo sii jebiya oo koox walba dhankeeda usii eriyada manay u suurtoobin inay dib isu soo urursadaan, waxaana loo ogolaaday nin waliba ciddu wax ka furta inuu leeyahay salb almushrik liqaatili, ninka nin ka furta wixii uu ka furto isaga ayuu leeyahay. wuxuuse nebigu calayhi salaatu wasalaam ka nahiyey markuu arkay iyagoo gabadh dilay in dumarka la laayo. ma kaanat hadihi tuqaatil, buu nebigu yidhi wartani ma dirirayna maxaa ka dishay, yani fi shariica ma banaana dumarka iyo caruurta iyo odayada da-di aan dagaal ku jirin iyo wax aan la laayaa may banaana. nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwaana wuu ka celiyey gaaladiina si fiican baa loo jebiyey. maalmaha kan mucaarakaadkan dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ah haweenay umu sulaym islaantii la odhan jiray, waxaan filayaa islaantii Talxa inay ahayd Abi Talxa, oo iyadoo dee sideetaba toorra yar ayuu odageeda arkay. markaasuu yihi nabaashan maxaad ku falaysaa gaaladan maanta islay, bay tidhi calooshaad kaga soo ridi. dabeetana nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam yaa rasuulullahi, buu yihi markaa tii umu sulaym u sideeta halbidiyo yare maxaad ku falaysaa baa layidhi. waxay tidhi waxaan isleeyahay wixii gaal kuu soo dhawaada aad beerka ka dilaacisid maanta. nebigu ku qoslaa layidhi uu iska dhaaf. hawaasan waxay sheegaan dhowr iyo toddobaatan in laga dilay reer bani maalik bani cawf oo qudha, reer bani maalik baan ujeedaa oo thaqiif ka tirsan sida ibnu isxaaq uu sheegayo, inkastoo riwaayadu biduuni sanada iska tahay ama liidato. axlaaftana labaa laga dilay buu leeyahay. cala kulli xaal hasiimadatan riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan 300 in laga dilay nimankan reer banu maalika oo zubayr ibnu alcawaam
awtaas wixii uu ku gaaray inuu meelaha ahaa dadkii uu ku dilay. Yacni markay meesha tan jabeen waxay galeen baa la yidhaahdaa meel kale oo awtaasa la yidhaahdo, dabeetana xarakaatu lmutaarada unbaa kasii daba timi ilaa iyo meel kasta laga saaray. Abu Talxa ayaa la yidhaahdaa keligii maalinta tan, si xadiidkii Abu Daawuud uu sheegayo, Abu Talxa keligii maalintan 20 buu dilay baa la yidhaahdaa uu furtay, 20 gaal buu dilay oo salbigoodiina uu soo furtay keligii. Si kasta ha ahaatee, waxaan leenahay nimankii Hawazin marka la isku daro qabiilka iyo furuucdiisii waxaa ku dhacay jab aad u weyn, dad aad u badan, rag aad u badan waa laga laayay, cid badan waa laga dhaawacay. Waxa ay sheegaan dumar iyo caruurta laga qabto qurahba 6,000 gaadhisay bay dhahdaan, 6,000. Saciid ibn al-Musayyib sida uu warinayo wuxuu ku tilmaamayaa meelaha 8 gaadhiyan laga qaaday. Riwaayaadka taariikhdu, inkastoo aanay sanadkoodu xooganay, Ibnu Sacad fi Tabaqaati biduuni sanad ku aroorinayo xoolaha laga qabsaday oo qura wuxuu ku sheegayaa, dee waxaan la tiri koobi karin 4,000 oo wiqiyadood oo fida ah, 24,000 oo neefo geela, 4,000 oo neefo adhiya. Tiwa qabiilkaas ka dhan 20,000 nin soo dagaal geliyey wuxuu xoolo lahaa oo lasoo qabtay, geel iyo adh iyo fida iyo waxa doontaba dheh wuxuu xoolo lahaa, iyo lo' iyo khaylba wax walba waa laga soo qabtay baa la yidhaahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii xoolaha intuu ururiyey ayuu wuxuu yidhi jeclaana geeya ilaa iyo intuu kasoo noqonayay Taif. Muslimiinta waxaa lagu tilmaamaa Ibnu Isxaaq siduu sheegayo ilaa 4 baa ka shahiidoobay buu yidhaahdaa, kooxna waa dhaadhaawacmeen, aduu dhaawac buu soo gaadhgaadhsiiyey buu ku tilmaamaa. Malaa saxiixu al-Bukhaari wuxuu sheegayaa kooxaha dhaawacmay malaa'ig ka mid ahaayeen Abu Bakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Cabdillaahi ibn Ubay ibn Abi Awfa iyo Khaalid ibn Walid iyo raggaasoo dhan in dhaawacyo khafiifi. Aduu dee waxa ugu badan ee nimankan ku dhacay leebabay ahaayeen, markaa leebabkaasi wixii ay dhaawaceen, laakiin waa khasaare iska fudud marka loo eego khasaaraha ciidamadii kale gaadhay. Ciidanka Qureyshe Hawazan ee jabay wuu cararay, jabkoodii dhowr meelood buu u qaybsamay, qolana Khalabay qabatay, qolana Awtaas meel la yidhaahday tagtay, qolana Taif ayay gashay. Buuraleyda iyo dooxooyinka unbaa la kala xulay. Ninkii Malik ibn Cawf loodhan jiray lahaa raggu yuu jabina waxaa ilaashado, isaga iyo ciidan wata waa jabeen oo waxay u kaceen Taif. Magaaladii Taif loodhan jiray magaalo aad u xasiin ah. Ciidamo kale Awtaas meesha la yidhaahdaa, Awtaas waa waadi, Taif iyo Xunayn dooxa u dhaxaysa ayaa Awtaas la yidhaahdaa, ayay galeen. Koox kale waxay gashay iyaduna oo Banu Ghira min Thaqif ka tirsan Nakhla meel kaloo la yidhaahdo. Fardoolaydii iyo ciidamadii muslimiinta ka daba tegey daraa nabigu calayhi salaatu wasalaam Aba Caamir Al-Ashcari ayuu Awtaas u diray, halkaasaanu kula dagaalamay. Waxaa la yidhaahdaa xataa macaawadaygii talayaqaanka ahaa meeshaasi kusoo dilay baa la yidhaahdaa, oo ninkii loodhan jiray Durayd ibnu Simma, odaygii taladii hore lahaaye lahaa waa raggan hadday jabaan dumar iyo caruur celin mayse ka daaya. Abu Caamir Al-Ashcari saxaabiga la yidhaahdo isagu meeshaasi ayuu ku shahiidnimo qaatay. Abu Muusa Al-Ashcari baa markaasi qaatay calankii, saasaa lagu jabiyey kooxda kan. Abu Muusa Rawaki markii dambe nabiga uu yimi calayhi salaatu wasalaam uu weydiinayay inuu ilaahay u baryay, fariin buu kuu soo diray, abuu leeyahay waa runtii qisa aad u fiican. Abu Caamir Al-Ashcari ayaa qisada uu ka tegay, laakiin markaa iska soo koobno, ilaahay rasuulkiisii ku salaam buu yidhi istighfaarna allahay u weydiiyo, ilaahay buu baryay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkani Xunayn ku saabsisanaa jabkaasi ayuu ku gabagaboobay, qaybahoodii yaraa ee meelaha galayna waa lagu sii daray oo waa la sii jabiyey, laakiin magaalada la yidhaahdo Taif may suurtagelin in si fududiyada loo jabiyo. Aan maanta halkaa ku joojinno, wallahu aclam.